wax soo saar dalyeesho waxay muhiim u tahay horumarka dal iyo aadanaha ku nool tanina waa mid ka mid a wax soo saarka naadirka ee ka jira magaalo madaxda gobolka sanaag ee ceergaabo waxaana arrintani iska kaashaday islamarkaasina u babacdhigay sidii ay halabuur ganacsi ugu soo biirin lahaayeen bulshada ay la nool yihiin qaar ka mid a haweenweynaha gobolka sanaag wax soo saarka iyo halabuurka ganacsi ee haweenkaasi ku guulaysteen islamarkaasina doonayaan in laga caawiyo sidii ay u ballaarin lahaayeen maadaama oo aanay helin wax maalgelina ama gacan dhaqaale oo ay xirfadahooda ku horumariyaan waxaa ka mid a ganacsiga beeyada malabka shinnida wax soo saarka khudaarta ganacsiga dharka iyo kabaha iyo weliba agabka hidaha iyo dhaqanka soomaalida kuwaasi oo ay wax soo saarkooda iyagu leeyihiin hodan guray cali naahi waa guddoomiyaha ururka haweenweynaha gobolka sanaag waxayna sharaxaad ka bixisay halabuurka ganacsi ee haweenkoodu sameeyeen iyadoona ku baaqday in la taageero haweenkaasi shaniga oo ku hadlaya magaca afka haweenweynaha iyo magacaygaba maanta haweenweynaha gobolka sanaag oo halkan kusoo bandhigaya waxqabadkooda oo maanta kusoo bandhigaya howlka weyne muhuraan waxqabadka ay qabteen iyo heerka ay marayo waxqabadkoodu kaasoo ay u kala qaybsan yihiin ay tamo badan oo kasii bilaabmaya khudaarta oo kasii bilaabmaya shinida hidaha iyo dhaqanka beeyada maaska maxaytay kariska maxaytay shalaashta iyo fanaanadaha iyo maxaytay waxyaabaha kale ee laga sameeyo dunta marka maanta halkan waxaanu kusoo bandhigaynaa waxqabadka iyaga aanu soo wadnay muddada badan kaasoo aanu faa'iidooyin badan iyo guulo badan annagoo aan haynin wax warshada ah aanay jirinin aanu wax badan qabanay waxqabadka iyaga maanta u muujino adduunweynaha iyo jamhuuriyadda somalilan sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a haweenka halabuurka ganacsi ka sameeyey magaalada ceergaabo iyagoona halkaasi kusoo bandhigay waxqabadka ay ku tallaabsadeen iyo waxa ay doonayaan in laga taageero wax soo saarka khudaarta haddaan ka warhamo maxay ahayd toy kaabashkaas wuxuu ka baxaa degmada ceergaabo haweenkaana maalgashaday baradhadii wadanida ahayd ee beeraha kasoo goday waa tan haweenkaa maalgashaday xabxabkii waa kan kaarootadii waa tan allaahuma salli calaa maxamed badruulkii waa kan tamaandhadii waa tan basashii wadanida ahayd waa tan allaahuma salli calaa maxamed badruulkii waa kan allaahuma salli calaa maxamed toontii halka aa aragteen markay etoobiya ta kasoo goda intay laaleeg tahay ta beeraha kasoo baxda amase masar ka timaada ta beeraha ceergaabo kasoo goda wata intaa laaleeg waa maasha allah alxamdulilahi rabbilcaalamiin liin dhanaantii waa tan halka ay inooga timaado liinta xamar ee yaryar liinta beeraha ceergaabo kasoo goda waa taa oo laysku qurxinayo oo berigii hore dumarku isku qurxin jireen haddana dadka nalaloodii isku qurxiyaan malaada way dhallinyaradu marsataay waa kaa oo ah xabagtii halkuu ka beermay malabku dedna waxa laga sameeyey maxaytay malabkaa waxa laga sameeyey waa kan waa isagii oo shiilan markii uu shiilan yahayna waa kan oo uu yahay saafiga waa kaa marka uu yahay haddii alabkale laga sameeyey dhaashiga waxaanu ka samaynay griimka oo maxay atay laysku qurxiyo haatan oo marka maxay atay waxa la marsaday hadeer dawooyin dawooyinkaasna waxa weeye waxay keenaan mushkilado waxay keenaan finan waxay keenaan maxay atay cambaar waxay keenaan dhibaatooyin badan waxa lagaga maarmo ee ka gooya ee haaraa gooya ee wax walba gooya waa malabkeena dawada waxa weeye waa baasliin waa baasliintii waa kaa isagaa laga sameeyey isaguna sidoo kale maxay atay waa dadka maxay atay waa dhaashigii kaasi waxa weeyaan allahuma salli calaa maxamed waa xabagtii oo saafiya oo la fadhiisiyey oo saxan laga sameeyey micii oo maxay atay la shidan jiray oo markaa maxay atay dabka lagu qabto qarcadi yihahdaa kebed waa bareli baa la yidhaha bareli wax la yidhaahdaa barabarale barashabele bahiyo bilis baa ku helayay waa marka dumarku la samaynayo gabadha wax la yidhahdaa geed baa geed ka u dheer laga garaaciyey galool muray mulaaxdiise gabadhan ma samaysay cawsaska waa la tiriyaa iyadu ma tirina qalbigeeday kasoo matishay ma fahmi waxay tidhi maanka laga garayo miyirkayga laga abuuhuryo naaga way kugu hodahal meele kuma hela waa la jecel yahay waa la iibsada hadda tari way iibsanta waxa way iyagana gidaarkaasaa loo suraa santara la yidhaha santare saasaa loo suraa xeeryihi waa kuwa xeeradan waa xeerada xeeryaha ugu weyn
lagu furta arooska ma been ka arooska waa tarag furto tani waa tan waxa laga sameeyaa geed la yiraahdo xaskul xaskushaasi waxay ka baxdaa meel dhulka meel qaar meelaha qaar ka ah ay ka baxdo waxay taqaanaa yeelasha hadii la guro xaskushaasi way qowlaysaa way hagaagaysaa hadii si aan la gurin halkeed ma dhaafayso waxa weeyaan dhafarka awrka laan kalmada dhanba ka rara ee uga wareega wax leedaa laba dhan rare waxa weeyaan marka ay samaysan tahay isku turba dhacdo waa markan oo kale dhiil qoray baa taala yari taana wax la yiraahdaa maxay ahayd ee dhiil maroheed oo kale waa tan waa kan waa dhure adanta ma tan suraga ka ridayo iyadan ku suray waad garatay kani waa lamad iyo maxay ahayd mar gurigaad ku jiraaynay martida mar baad u tuuray odayga mid baa gaar oo looga samayn karaa kani waa saligiisay u gaarka haduu doono markay doon waadiga gurigaagay surtay waa tan kabahan kabahan horta waxa laga keenay inagu ma samaysano Itoobiyaanu ka keenna ka keenna kabaha cusub ee la soo waarida ee maxanku ay shirkaduhu soo sameeyaan marka hoostoodu googoodo baal aan ku tolnaa aan ku wareejinaa kabahaasi ugu waa sidaa kuwan waa wax qabadkada anagu aanu qabanno haween weyna haddaan nahnay waa kabaha anagu aanu samayno noo hidiye dhaqanka kuwan iyagu ma kuwan laftigoogu waxaanu samaysanaa anagu wax weeyaan dowrka kabaha hadhow kabaha waxaanu ku samaynaa kuwan kabahaas aan ku samaynaa tan waa duntii lagu tolay anaga iskale hidiye dhaqankayagii ma askan isaga Itoobiyaan ka keensana waa meeshan ugu fog aan ka keensana wax ka laftigiisu kaas waa xaweeye kaas u xiran kana waa maas mitro isagoo waaweyn weeye ta kale wax qabadkayaga kale haween weynaha waa uun siga anaga samaysana anaga maxaan ku karsana anaga habaysana kariska dawladu dalka ay taala waa soo iibsana anaga gacanta ku waxaysa mariyaha anaga waxaysana wax qabadka haweenka waxaasa kamida kariska ay dunida ay soo gasho ee laga soo jafo dhirta geedka ee ay timaado gobolka waxay u eegtahay sida waxay tahay wada qolofta uska gaa ee caynka wee kolkaas ayaa waxa soo gasho roolka la yiraahdo roolka haweenka marka hadii aanu nahay haween weynahan waxaan nahay haween weynaha sifeeya ee bahasha beeyada kala saara waxay u sifeeyaan sida tan waa tan beeyadii la nadiifiyay oo la qurxiyay tan waxa halkan waxa yaala cadaro ilaa 12 item ah oo laga sameeyay beeyada waxa soo raaca oo ku xiga cream dumarka ama ragga waxa laale wax kasto allergy indhaha ku yeesho in inagu niraano tarakoom ayaa la marinaya halkan waxa ku xiga body wash baa la yiraahdaa jirka ayaa lagu meedha kanina waxa weeye waa conditioner oo uu ka dambeeyay marka jirkii ku meedhid ayaad ka daba meedhaysaa jiraan oo kale allahumma salli ala muhammad roomatiisanka arurta yar yar ee timaha ka hoolmaan oo kale ee bay soo celisay oo hagaajisay halkan waxa yaala face wash inna la ka caawiyo wixii awooda inna la ka caawin karo oo uunsigu waa ganacsiga koowaad ee dumarku sameeyaan udugana way ka qayb allahumma salli ala muhammad 200 dumar oo haween weyna ayaan imkanahay si kastaba tii haweenka hal abuurka ganacsi la yimi ayaa hadii ay helaan gacan taageero oo ballaaran waxay qayb muhiim ah ka qaadan kartaa daboolida baahiyaha ganacsi ee dalka ka jira. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Cirgab.